السلام عليكم. إن كستو اللي سكو ديي إن تاريخ دل مدلو فيو أو لغا ديغوين عثمانيين تو أي دمعين دول كمغرب أو لبدو دبا إسكو إسلامون هايين هادان واقع أي وايها أي حقيقيي إن هيغا أو كلام مغا عيد دولدو آ أي سكبر بردقالمين مروكنا أي أفر ساعكو سواف ميرتي بغرتو يدي أدونكا كغا غيل سيسي أندلس دوميسي أغونتي مسلمين تنو وحنو قبتي وحنو بوبتي أدونكا كلنا إن لغو ميستهر سيدي إي برتغال هادا ودقال أفر ساعدودو كلية سعونيي دقال كيواد المخازن إلو بحيي مركي دنبي بذر كي لباد سيدو كلنا اللو يقانو دقال كي سدح ذا بقر إي سيدا أي مروكو وركا برتغال أفر تساع وغسو قبي قبيسي إي أي أغو نغطي مسيبدي أغو ويني دي عيدا نمو إي كود عضي برتقيسكا أيين موغال كان اسكولي يجينا كسو دوادا كنا في بغل بيا سجاشن كي أي كل عدي جانتي إسبانيا برتغال دولة ده سهد اللوك اللي يقانو عاصمة دي قدم بيسي الدولة دي سلام كهيد أندلس تذكى مسلمين تهاي كل دقنانا وحاء أي وقيب سمين وحسين نجادة أي وح كهاد شرا كويسين نجادة محكمة دي قدم بباريستا وينو دور شرب برنامج كدي ياري الني أي اللي تجاي أو حسوقي أي كوي يجوا بدنا يسوي عيد ديجان كي يجوا بدنا أي كسوق حم وح وها مغرب أما دل كهاد اللو يقانو مراكو dadkii muslimiinta ahaa ee aan dulka kala xigtiisanayna si fudud ayay sura qabsadeen oo ay deegaankii wada yeesheen balse Spain iyo Portugal ayaa ka hadhin oo xataa Morocco kaga diba yimi oo inay kula dagaalamaan damacay dulkaas Morocco laftirkiisana ayba qabsadaan waxay waayahaas oo ahaa horantii 1500-aadkii ku soo aaday markii ay aadka u xoogaysatay imperatoriyadda Uthmaniyadu deegaanka suuqayga Afrikaana waxa markaas ka jiray dawlado aan xoogganayn waxa jil lagu soo duulo markii la qabsan kareeyay waxaana ay ahaayeen dhowr dawladood oo yaryar oo aan awood ay wax iskaga difaacaan lahayn iyaguna aan isku ursameyn markay Portugiisku soo duuleen waxay dawladahaas iyo dadkii aagaasi u qaybsameen wax iska maslaxa Portugiiska oo inay cashuur sanadlaha iska bixiyaan isu diyaariya iyo wax kaag dhawaada Uthmaniyiinta oo inay dalka Islaamka la difaacaan ka dalbada labadaas awoodood ay la kala safteen ama ay ka kala dhawaadeen dadkii dhulkaas degana ee Uthmaniyiinta iyo Portugiiska waxay ahaayeen laba awoodood oo markaas xoogooda iyo kor u kacooda halkiisii ugu sarreysay marayay mid walbana ay doonaysay inay adduunka isku baahiso deegaankaas magrabna waxa markaas ku baahay qalaalasaha oo dawladdii ka taagneyd ayaa wax macne ah yeelan weyday duulaanadii Portugiiska ee isteba joog ahaana oo adkiisan weyday waxay ku qasbanaadeen inay aqbalaan xukunka Portugiiska iyo inay boqortooyadaas ka mid noqdaan cashuur sanadlaha iska siiyaan balse dadkii wax garadka ahaa iyo oday dhaqameedyadii qabiilada ayaa ku qancay waayay talaabadaas oo la marsiin waayay dagaalka iyo dhimashadana ka door biday waxana markaa aagaas joogay in loo oran jiray maxamed ibnu abdirahmaan al-hasani oo ahaa aalu bayd nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ku abtirsada ninkaas ayayna xilkii madaxnimo oo imaamadeen oo ay ku daba fayleen dalka dadka iyo diintana inuu difaaco ay ka dalbadeen waxana sidaas ku aasaasantay dawladda ugu loo bixiyay sacadiya maadaama ay dadku ku farxeen inuu nin diinta aqoon u leh aalu bayd ah iyaguna ay iska soo doorteen xukunka u hayo way waliba ku qanacsan yihiin dawladdiisa sacadiyaduna dawladdii maqaarsaarka ahayd ee Portugiiskii soo dhiibaysay ayay meesha ka saartay deegaanadii Portugiisku qabsadeen dib ayay ula soo noqdeen Uthmaniyiintii joogtay Jasiiradda heshiisyo ayay la galeen sidaas ayayna dalkii ku badbaadiyeen 1947-kii ayuu dhintay suldaankii Maxamed waxaana xilka loo imaamaday wiilkiisii Maxamed Mutawakkil ama Maxamed kii labaad balse wiilkaas Mutawakkil waxa uu qaatay siyaasad ah inuu ka agdhowaado Portugiiska oo Uthmaniyiinta ka fogaado saddex deer oo lahaa ayayna taasi cajabin weyday dadkiina iyaga ayay ku raaceen waxana ay heshiis la galeen Uthmaniyiintii Uthmaniyiintii adeerradii iyo qabiiladii la jiray iyaga ayaa xukunkii dalka dib u qabsaday oo ninkaas ka qaaday markii uu Mutawakkil arkay in farabaas lagu hayana waxa uu cararay dhanka Portugiiska oo uu magan galay adeerkii Cabdimalik ayaana noqday xaakinka dawladda Sacadiyada waxana uu xilka dalka ku qabtay sifo ah inuu taabicu yahay Uthmaniyiinta khudbada jimcahana waxa masaajidada uu amray in lagu qabto magaca suldaankii Cusmaaniga ahaa ee waagaas ee muradkii saddexaad qaab siyaasadeedkii iyo tababarka ciidankiisiina waxa uu ka dhigay mid Cusmaani ah oo saraakiil Cusmaaniyiina ayaa loo keenay oo u tababaray ciidankiisa waxa sidoo kale ay qarameeyeen dadkii Andalus ka soo yaacay oo ay ciidan ka dhigeen iyagana iyo waliba qabiiladii Amaasiiqda ee aagaas kaga dhowaa inta ay Cabdilmalik iyo Cusmaaniyiintu dhankan ka diyaar garoobayeen waxa xilkii Portugiiska qabtay boqor la yiraahdo Sebastian isagoo saddex jira ayuu xukunka dhexaltooyo ku qabtay markii uu yara koray ee uu kaalingalka noqdayna la taliyayaashiisii ayaa u soo bandhigay inuu ku duulo Morocco oo uu warkooda soo gebagabeeyo maadaama haddii ay baddaas u dhexaysa ku awoodaystaan ay ganacsiga Portugiiska khalkhal gelinayaan balse boqorkaas waxaa halkiyay tirada ciidanka oo yarayd arrinkaasna wuu ka maagay markii uu Mutawakkilkii u firdhaday dhankiisu gaadhay ee uu magangelyada weydiisteyna waxa uu akhirkii go'aansaday inuu dagaalkaas galo waxaana dagaalkaas taageeray dadkii maamuslayda ahaa ee tariska boqortooyada Portugiiska
iska qaybta ka aha iyo burjuwaasiyiinta ganacsatada ahaa ee dhaqaaluhu u turanayay xilligaasna quwadda badda ee caalamiga ah waxay ahayd Portugiiska oo Brazil ilaa Hindiya xeebaha aasaasiga ee caalamka iyaga ayaa haystay halkan ayayna ka bilaabmaysaa qisada dagaalkaas la yaab kale ee Wadi al-Makhazin waxa boqorkii Sebastian soo ururiyay ciidan lagu qiyaaso 150,000 oo askari waxana ciidankaas ka mid ahaa kuwa uu ka yimid Talyaaniga iyo Jarmalka halka ciidanka Maqribna tiradiisu ay ahayd 40,000 oo dagaalyahan oo Andalusiyiin, Maqribiyiin, Amaasiiq iyo Usmaaniyiin isugu jira waxana uu saldhig ka dhigtay deegaanka loo yaqaan Al-Qasrul Kabiir halka Sebastian uu ciidankiisii dejiyay xeebta si uu badda iyo gurmadka iyo logistiga ciidanka uga gudwaado markaas uu Cabdirmalik ku qoray dambaal ahaa koodkaysiga dagaalkan in aad gashaa waxay ka muuqataa sida aad dhulka muslimiinta u timi ee aad dagaalka u soo aaday ee haddii aad xeebtaas deganaato inta aan ku soo gaarayo waxa tahay nasraani dhab ah oo geesi ah haddii aad dhulka gudaha u soo gasho oo aad maatada wax yeelaysana waxa tahay ay dhalay dambaalkaasi markii uu soo gaaray Sebastian wuu ka xanaaqay waxana ogaansaday inuu deegaankaas Qasrul Kabiir ugu tagay Cabdirmalik waxaan soo qoray inkastoo ay taliyayaashiisii uga digeen haddana kama aan waaban ee uu aaday 1587-kii ayuu boqorkii Cabdirmalik isagay oo fariskiisa saaran u khudbadeeyay ciidankiisii isagoo waliba aad u xanuunsanaya labada garab ee ciidankana waxa uu ka dhigay 10,000 oo askari dhexdana waxa uu dhigay ciidankii Andalusiyiinta ahaa ee ciilka u qabay Portugiiska sidaas ayuu dagaal qaraar oo madaafic ku bilaabmay meeshii kaga dhacay hoggaamiyihii ciidankii Portugiiskana madfac ayaa ku habsaday gibigiisiiba markii uu dagaalkii bilaabmay dagaal qadhaadh oo dhacay oo socday 4 saacadood oo kaliyana waxa uu ku soo dhamaaday jab dhameystiran oo dhan walba ah oo ciidankii Portugiiska ku habsaday dhammaan maamuleedii boqorka ka agdhawayd dagaalka ayay ku dhinteen 15,000 maxaabiis ahaan ayaa loo qabtay kaliya 100 askari oo doon ku baxsaday ayaana ka badbaaday meedkii boqorkii Sebastian lama helin laakiin wuu dhintay boqorkii Cabdirmaligna si dabiici ah ayuu intii uu dagaalku socday u dhintay laakiin waa la qariyay dhimashadiisa ilaa guusha la isku hubsanayay boqorkii xilka laga qaaday ee matawakilna isagoo isku dayayay inuu firdhado ayuu badda ku qarqoomay dhimashada 3 boqor intii uu dagaalkaasi socday ayaana loogu bixiyay dagaalkii 3 boqor dawladdii sacdiyaduna sidaas ayay ku sii xoogaysatay koonfurta afrikadii kasoo xigtayna hoos ayay ugu soo daadigeen dagaalkaasi waa Al-Makhazin dabadiina Portugal xaalad dhaqaale oo laga xumaado ayay gashay kadibna waxa ku soo duulay boqorkii Spain oo qabsadayba sidaas ayuu dagaalka Wadi al-Makhazin ku noqday dhacdadiisu afmeertay maamuuskii boqortooyadii weynayd ee Portugiiska ee waayahaas awoodda Yurub caalamka u siday Marookana ayaa 4 saacadood warkii Portugal ugu soo gabagabeysay xataa waxa uu gaadhay heer ay yuhuudda Marooko ku dhaqani samaysteen maalin ay sanad kasta u dabaaldegaan jabka Portugiiskaas ku habsaday maadaama sidii muslimiinta Andalus loogu dhibay iyagaba loo dhibay jabka Sebastian ay u arkayeen mucjiso rabbaaniya oo lagu badbaadinayay iyaga waa tas qisada dagaalkii 3 boqor ee Wadi al-Makhazin iyo dagaalkii boqortooyadii Portugiiska ay Marooko 4 saac ugu soo gabagabeysay. Wassalaamu calaykum.